بسم الله الرحمن الرحيم وزيرك وحبر الشرع هي وزير حيك وزير ردة كلها وزير ردة هكا نرجوك اللي ما نظر الله وضعك الله يترف صليه قدوم ياها قبل كبنادر وزير حيك وزير ردة أرماها الدبادة وزير حيك وزير ردة أرماها الدبادة كطليانيك دبلوماسيين هل كان رجل دل كان صاحبها النهي معلمين تا جهدي قبلين جلسي أرضا صوصار الدولة أرضا قال الجميل إيسا والدين تودة مرتي شرف تكالي كل واحد يسوس الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إله محلة ومان تسور الجليي إن هل كان سوي معنه مناسبة دان aan qalin jabinta uga soo qayb galnay waxaan rabaa inaan mahadceliyo marti sharafta nooga timid dalal kale professorkii halkan ka akhrinayay khudbadda qiimaha badneyd ee South Africa nooga yimid wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka talyaaniga iyo guud ahaan martida kale ee nooga timid meelo fogfog ardadii hore jaamacadda oo hadda dhalinyarada duqoodi ah ama dhalinyarada cuslaatay ah aan idhaahdo oo iyaga naftigooda juhdi geliyey ee nagala soo qayb galaan oo ay arkaan dufcadii labaatanaad ee ka qalajabisay jaamacadda ummadda soomaaliyeed sidii loo dhisay aasaasii jaamacadda ahna dufcadii koowaad ee qalajabisay sidii uu burburka noogu dhacay xaqiiqatan waxaan u mahadcelinayaa gudoomiyaha jaamacadda ragtaka jaamacadda hormuudyada jaamacadda macalimiintooda ardada u dhabar adeegay macalimiinta qaatay iyagoon mushahar qaadanaynin inay dib u bixiyaan deynkii shalay la geliyey aad iyo aad yaan uga mahadcelinayaa waxaan u mahadcelinayaa dowladaha lagu taageeray garab lagu siiyey waxay rabtaa ahaato markay ugu yartahayna soo xasuusay hawadsa yaraadaan ee lagu tabarucay iyaga naftigooda u mahadcelinaya iyo kuwa doonaya inay gacan naga siiyaan dhismaha jaamacadda ummadda waxaan ogahay ardadu inay geliyeen juhdi badan waqti badan dadaal badan inay geliyeen maantana ay mirihii ay guranayaan maanta oo ay qaadanayaan shahaadada u qalanta sida la sheegay ee tayada leh waxaan rabaa dardaaran inaan siiyo dhalinyarada ha ugu horeyso deyntii la geliyey bacdamaa aysan lacag ku dhigan jaamacadda inay dib ummadda soomaaliyeed iyo society-ga ay dib ugu celiyaan ay ugu adeegaan dibudhiska dalkooda iyo mujtamacooda dardaaranka labaad oo aan rabo inaan siiyo waxay tahay ardada maanta qalin jabisay waxay wadihi doonaan xaalado kala duwan waxay geli doonaan halgan nololeed waa garan karnaa afar sano soo dhigteen shan sano ka hor lix sano ka hor go-aan ayay qaateen inay waxbartaan oo jaamacad aadaan oo maado ku takhasusaan waa u dhabar adeegeen way focus gareeyeen waxay lahaayeen hadaf hadafkoodii wuxuu noqday xaalad kastoo lagu jiro boqol iyo soddonkaas inay maanta noqdaan dufcaddii ugu horreysay oo qalin jabisay sidii dalka uu burburka ugu dhacay halgankoodu haddu bilowday halgankii nolosha page ama bog cusub yaa u furmay waxaan rabaa marka anigu waxaan rabaa inaan siiyo talooyin talooyinkaas waxay tahay qof walba oo dhammeeyay jaamacad waxaa laga rabaa inuu qorshe leeyahay waxaa laga rabaa inuu hadaf iyo gool leeyahay waxaa laga rabaa goolkaas uu leeyahay oo ahaa kii jaamacadda aad ku dhammayseen xaalado iyo duruufo adag dartood aad ku jirteen kani waa ka duwan yahay wuxuu ka duwan yahay waa mid mustaqbal ah waxaad rabaa inaad qorataan qorshe shan sano ah ama toban sano ah oo aada leedahay shan sano kadib
xaggee adduunka ka joogaan, xaggee nolosha ka taagina, horumar intee la'eg ayaan samayn doonaa? Waa inay ku muuqato oo vision aad leedahay, goolna aad leedahay, oo aadan marnaba dhinac uga leexan, oo sida aad u bilowdo qorshahaaga inuu kugu dhammaado. Waa xaqiiqa. 10 sano ka bacdi qorshaha dhiganayso lamid ma tihid dalalka jiilkii ka horreeyey u shaqeeyeen. Nasiib darro waxaan leeyahay jiilkii idin ka horreeyey idin ma shaqaynin. Wax meel idin yaalla oo raggii hore ay u soo tiirata cabeeleen, ay u soo halgameen inaad dhaxalkeeda qaataan wax badan ma aha. Oo ma odhan karo isku opportunity ama isku fursad ayaad tihiin dadyooga ama quruumaha ama dalalkaas aanan waxba ka burburin 30 sano oo maalin walba wax ku daraayay oo dad wax baraayay oo wax dhisaayay society-goodana dejinayay oo siyaasado xasilan oo nabad ah oo mustaqbal horumar cad leh caruurtooda idinkoo kale ah u jeexay. Macnaheedu waxay tahay waxa aad qabanaysaan waxaa loo baahan yahay inaad nabadjibaartaan shaqadiinni, inaad nabadjibaartaan. Laakiin anigu waxaa ii muuqda xaqiiqatan waxaa ii muuqda rajo wanaagsan. Waxaa ii muuqda Soomaaliya inay noqon doonto waddan horumarkeedu ka horreeyo waddamo badan. Waxaa ii muuqda waddan dhaqaalihiisu uu la tartami doono waddamadii aanan burburin. Waxaa ii muuqda waddan ka faa'iidaysan doona kheyraadkiisa dabiiciga ah, hadday tahay beeraha, xoolaha, iyo kalluumaysiga iyo macdanta kale oo adduunka kale aan u suuq geyn doonno. Waxaa ii muuqda inaan leenahay ama lahaan doonno dowlad xasiloon oo stable ah oo dimuqraadiyad ah oo barmoodgaraysa ama horumarisa xuquuqda qof kasta oo muwaadin uu leeyahay. Waxaa ii muuqda in maalgashi shisheeye iyo kuwa Soomaaliyeedba ay imaan doonaan oo ay maalgashan doonaan Soomaaliya si ay u abuuraan shaqooyin, dhalinyaro idinkoo kale ah ay ugu abuuraan shaqooyin. Waxaa ii muuqda Soomaaliya inay noqonayso waddan sharaf leh oo sumcad adduunka ku leh oo caruurtooda, mustaqbalkooda iyo horumarkooda ka shaqaysa. Yaa ii muuqda sababtaan u leeyahayna waa idiin sharxayaa, waa idiin sheegaya. Soomaaliya waxay soo martay marxalada kala duwan. Ma aha inaan ilowno wixii lasoo dhaafay iyo meeshaan taagannahay si aan u ogaanno meeshaan u soconno. Waxaan soo marnay marxalado iyo xaalado kala duwan. Waxaa ugu horreysay oo taariikhda ay qortaa marxaladii dhalinyaro idinkoo kale ah oo aan jaamacado haysan ay isu saageen inay dalkooda xorriyadiisa ay xaqiijiyaan, inay gumaysi yidhaahdaan annagaa ismaamuleyna oo isku filan ummaddeenna ku filan, inay ummadda mideeyaan oo qabyaaladda ay ka ilaaliyaan oo ay kala diriraan. Waxay dhashay dowladnimo ayaa dhashay. Marxaladda ku xigta dowladnimadaas markii la helay waa la horumariyey, waa laga shaqeeyey functioning system yaan yeelanay oo la tartama caalamka intiisa kale. Hay-adihii dowladda kulli waa dhisnay, hadday tahay ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ah. Waxaan ka galnay adduunka ama Afrika meelaha laga tilmaamo. Marxaladaasi iyadana waa ka soo gudubnay oo Soomaaliya u keenay sharaf iyo sumcad wanaagsan u keenay. Marxaladii ku xigtay waxay ahayd marxalad maxaan ku lahaa nasiib darro nagu dhacday oo burbur iyo qabyaalad. Tii hore waxay ahayd labadii hore waxaan ka shaqaynaynay qarannimo iyo qab Soomaali. Markii ay wax naga burbureenna waxaan aadnay kala qaybsanaan iyo qabyaalad iyo burbur. Waa marxaladii saddexaad aan marnay. Marxaladii afaraad waa dib u soo kabashada recovery oo aan dowlad dhisanno, haba naga dunto haddana aan kacno, ha dunto haddana aan kacno, ilaa hadda oo marxaladii afaraad aan gelayno oo aad nasiib u leedihiin oo meesha aan leeyahay rajaa jirta oo ah marxalada soo socota. Waa marxalad horumarinta dalka aan ka shaqaynayno. Bacdama aan khibrad u leenahay xaaladduna ay noo degan tahay, marxalad horumar marka laga shaqaynayana waxaa loo baahan yahay dowlad degan yaa loo baahan yahay.
دوت كشقيسه او دغن ايا لو باهين هي مخا يلي هادي دولدو ايسن دغنين دلك او سن دغنين اردي ولبا او صوبها فرصده هو وا يري هي مخا يلي دولد لغا ربا اني كيتو سياسه دقاله او لو مال دشو سياسه شقا ابوريت اني كيتو يا لغا ربا وخا لغا ربا سياسه كسا او ادونك سوماليا او تسيسو سوماليا اني تاهي ميل وناكسن oo cid walba ee maal gashan karto inay abuurto macnaheedu waxay tahay dowladdaasi waa haystaan hadda ma isfahamayno isma fahamayno dowlad wanaag iyo ana sidoo mid wax liyaado dowladda cala weeye waxa hadda jirta oo aan idinku diyaarinayno qof walba oo Soomaaliyeed aan u diyaarinayno mustaqbalka dowladdan iyo shacabkooda inay isla jaan qaadaan marka aan suldaan qaadna marka meeshaas oo meeshaan ka arkayo toban sano shan sano kadib Soomaaliya inay noqon karto wadamada ugu wanaagsan ee Afrika ugu wanaagsan waxa intaas dheer dowlad wanaag kaligeed iyo honest government iyo dowladda cala kaligeed waxba ma tartee waxa aasaas u ah wada shaqeyn dowladan waxay ku sifowday inay noqoto dowlad wada shaqeysa gudaheeda oo aan khilaafaad lahayn sidii lagu yaqaanay dowladihii naga horreeyay maxaa yeelay waxbaan ka baranay waxbaan ka baranay oo waqtiga nooga lumay shacabka Soomaaliyeedna waqtiga uga lumiyeen markii la isqabto waxba lama qabto waqtiga luma horumarna iska dhaaf warkiisa lagu noo jiraa sababta waxa weeye oo aan ka wadaa maxaa yeelay dowladdu waa dowlad runtii ka horumarinaysa maslaxadda shacabka waxba ka horumarinaysa iyo dadka ka horumarinaysa taasaa waxay keentay marka inaan wada shaqeyno marka oo waxyaabaha yararka lasu qabsan jiray oo shaqsiga ahaa in laga gudbo waxaan kale oo aan ku guuleysanay oo runtii ay tahay wax aan dhaxal uga tageyno ama legacy uga tageyno waxay tahay wada shaqeyn xukuumadda iyo baarlamaanka iyo baarlamaanka macnaheedu ma dhahayo wax walba waa perfect ma dhahayo adduunku oo maxaan ku rahadaa awoodda kala qaybsan adduunka ka jirta xukuumad iyo baarlamaan murur iyo dibeyd waa ka jiraa laakiin waa inaysa shaqadii istaagin taasna runtii waa ku guuleysan wada shaqeynta dowladda dhexdeeda wada shaqeynta beesha caalamka sidaasoo kale waa kuwaas oo iyaguba na ammaanayaan oo leeyihiin dowladdaani waa dowlad wanaagsan oo lala macaamili karo oo mustaqbalka iyo maslaxadda shacabkeeda u adeegaysa xiriirkeenna waa fiican yahay xiriirka gobolka geeska afrika sidaasoo kale isaguna waa fiican yahay waa jiraan meelo culaysi isaga jiraan meelo culaysi ka jiraan waa jiraan iyadana waa ka gudbinaha insha allah haddaan anagu isu buubannahay waa ka gudbinaha insha allah maamul goboleedyada iyaga naftigoodu qof walba si ha u arko waa qayb ka mid ah dibeedka socda oo dowladnimadeena ay ku dhismayso oo aan ku fasirayno muxuu yahay federaal iyo muxuu yahay confederate annagu waxaan aaminsannahay inkastoo qaarkood ay nagu dacaayareeyaan ay yidhaahdaan dowladda dhexe waa dowlad centrista ah waa dowlad awoodda inay qaadato annagu waxaan rahnaa federaalka saxa annaga ah maxaa yeel waxaan rabnaa dowlad dhexe oo xoog la rabnaa waxaan rabnaa dowlad dhexe oo ciidan fiican leh oo dalka difaaci karta waxaan rabnaa dowlad dhexe oo arrimo dibadeed oo adag leh waxaan rabnaa dowlad dhexe oo immigration iyo xuduudadeeda ilaalisa waxaan rabnaa dowlad ciidan adag leh dhaqaalaheedana iyadu kontroolso karansigeeda iyadu kontroolso dowladda dhexe aan rabno waa noocaas anigana waxaan u arkaa inaan nahay pro federaal system inaan nahay wixii ka soo horjeeda taas waa anti federalism wey waxaa jira wax la wada leeyahay oo aan ogol nahay in la wada lahaado iyo wax dowlad goboleedyadu ay leeyihiin oo khasab tahay inay qabato oo ah adeegii laakiin dowlad dhexe inuusan murun ka gelin qof walba Soomaali ah khaasatan dhalinyarada dowlad dhexe oo xoog leh inay difto oo dadka difaacda
وحي كسو هارا وحالي هذا كونفدرت قال يهذا كونفدرت أنا يارا كونفدرت مدونينو أما لوز فدراليزم مدونينو معناه هذا وحي تاوه سقيت عانا قال حيث لكن ديبيت يعني كل جرنا إذا كان وحال لها ديبيت كاسين عد قيرتنا قصان أو أنا صحران أنا وحدا خلدنا حيث أنا صحران إيجا نعد صحران حكي خلدينيه وحي إلى المستقبل في الصومالية حكومة مالها تحسن مالها أنا وحدا أياوض له ومستقبل كينوي وفيدر كينوي ما كنا كواش كينو أرنتاز ولا ليال مستقبل كأنا وياي عدي هاي وياي مغضى في كلارة من يوم مغضى مستقبل الصومالي وفي عينه وهذه دولة الصوت ماذا لن يرادوا يشعب إلى شقيان هذه شعب يدو لن يرادوا إلى شقي دولة داس ويفشلوا وإن لو ذا شقيه وإن دولة ده حد الدفتائي دولتك السواء قعان لسيو وقرب لسيو وهم في كشقين إسا مثل حد الدود إدالك حقيقة وحي آمسان هاي وانا سيبتي عنتي هي وانا سيبتي عنتي بقول صدق في قول رأي كليا معها أما على كلي أو دالك كويا لنفس قوضو وإن أن برمود قرينه وإن أن بيزي قلينه وإن أن فأس كانوا كوالتي إلي كيران وحبركة طيالة إلي كيران أو لا ترتموه كلمة هي دخلوا معها إلى لا ترتمان جامعة خلاء عالم كبيرة إلى لا ترتمان مركز وحنا نوصل بحاجة ضد متعلمينا يا نوصل بحاجة أو ضل كان مستقبل كيسة يهور مركزة هن الكرة أو الله لا يكره ولا ليال وحنا لا يهم بليو بل يرو هم بليو والدين كا هم في بيسلموا عليه أو إنت عن شيء جلي عن فيرن oo runtii gacan idin siiyay intay si karaan system kana jaamacadda gacan siiyay waalidiinta aad iyo aad yaan uga mahadcelinaya geesinimadooda iyo macallimiinta insha Allah waxaan idin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan waxaan idin rajaynayaa horumar waxaan idin rajaynayaa inaad dalkiina u shaqeysaan ummadiina u shaqeysaan wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh